الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا أما بعد وحين ولا ليال قادنا إني خطبته كساب سناء الرقائق إن قلبك إن أين الدبعينه قلبك أصوح بدنا كحيرا ما أنت لقل في وبلا إن إسحسوسينه وحين نقدم بأي وايها أدك أين الرميسان هاي waxaynu samudanayeen masiirkeenu noqonayno aynaan garanayno masiirku noqonayo alwasiya wa hukmuha fil islam dardaaranka iyo islaamku sida u dhiriyeeyay in soo aragnay waxa kala nabigu casharada inoogu daray la qaadanayo geerida in la isxusuusiyo qofkuna uu xusuusnaado khutbadaha jumcahaana waxyaaba u muhiimsan bay ka mid tahay xusuusta ilaahay isortaagisa iyo aakhira sida daraaddeed buu rasuulku sallallahu calayhi wasallam khutbadaha qaarkood ka dhigi jiray suuratu qaaf oo ka warramaysa muuqaalka aakhiro iyo suurta jannada iyo naarta iyo geerida ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka markuu dadka waaninayo aad buu uga warramaa geerida siyaabuhu qur-aanku u waaniyo dadka kuwa u badan buu ka mid yahay sidaa daraaddeed buu nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda la hadla wuxuu uhi akfiruu dikra haadim illadaat aw haadim alladaat dhadhan yar baa ku haysan adduunyada ka idinka jabinaya idinka burburinaya xusuusta imaamu alqurtubi waxa uu leeyahy raximahu allah qaala alculamaa qawluhu calayhi salaatu wasalaam akfiruu dikra haadim illadaat hadalkaa uu nabigu xadiidkaa ku sheegay kalaamun mukhtasarun wajiis waa hadal kooban oo gudaweyn وجمع التذكرة وأبلغ في الموعدة وكحل دير هذا واندي يا وحشك مدي قفك هدي وحصوص تملك حصوص نبه ما إلا ودي يا رجروه ما نكو مشغولة وحي كل حين يا هدف كيسا وكصعده هول قل قيمة لنا ولي ماذا إلهي ما وحر كل نفس ذائقة الموت قلت شيء قاسي نفلا ينوليه geeridaa wuu dhadhaminayaa insaanka kuma gooni aha nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa istaago su-aalaad u muhiima buu weydiiyey oo mafhuumka iyo aragtida dadka saxaysa waxa uu ihi man akyasu nnaas wa axzamu nnaas dadka yaa u fariidsan oo u go-aan wanaagsan nabigu wuxuu ihi aktharuhum dikran lilmowt rag iyo dumar mid kasta haado madax iyo raciyad culimo iyo caamo qofka malaga aan ilaawin geerida aan ilaawin waakharuhum isticdaadan lilmowt dhimashadana qofka ugu talagala ee u diyaar garooba ulaa'ika alakyaas kuwaasi baa ah kuwa fariida ah fariidku dadka wax kale u yaqaanaane kuwaasaa fariida ah buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam dhahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira sharaftii adduunyadana way qaateen oo gabanimay ku dhex joogayaan aakhiro wanaageedii iyo maamuuskeediina way heleen in la xuso geerida waxa ay leedahay fawaa'id faa'iidooyin badan baa ku jira faa'iidooyinka waxaa ka mid a waxay dhiirigelinaysaa inaad diyaar garowdo kollayba safarku waa lama huraan kollayba safarkaa laga soo noqon maayo ma ogid gooruu kugu iman doono maxaa kuu yaalla waa inaad diyaar ahaato un alaabtu kuu xidhxidhan tahay un waa safar lama huraana oon ogaysiisda lahayn alaabtu waa kuu xidhxidhanto taa waa laga faa'iidaya waxaa kaloo laga faa'iidayaa yuqasiru alamala fi duuli albaqaa inuu qofku isku qanciyo muddo dheer inuu joogo taana way ka soo afjaraysa oo asbaabu alghafla qofku inuu is-ilaawo oo adduunyada muquurto asbaabteeda waxaa ka mid a duulu lamalka waxaa la yidhaha adigu hore u dhiman maysi waad caafimaad qabtaa waad da'yar tahay waad iska ladan tahay waxaas intuu shaydaanku kugu akhriyo ilaa yaciduhum wa yumaniihim baa ilaha wuli yididiilo badan buu shaydaanku siinayaa qofka yididiiladaana inaad malaga xusuusantay way kaasoo yaraysa faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a yusahidu fi dunyaa wayurdi liqaliili minha adduunyada ayuu qofku ku dhex saahidaya inuu ka saahido lama ogolo qofku adduunyada u iskaga tago laakiin isagoo gacanta ku hayo shaqaynaya oo maamulaya inuu is-og yahuu feejiganyo anteenooyinka u taagan yihiin weeye oon u daboolnayn wax yarina way qancinayaan qofka ah sidaa darteed baa markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan aynu soo maraynay
kolkii oo asxaabta u sheegay waxa ahayd kolkuu soo maray bimajlisin yadxakuun majlis iyagoo asxaabtu meel fadhiya qosolka yaro badiyay buu akhiruu dikra haadii milladaat malaga iyo geerida xusuusteeda badiya ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. faa-iidooyinkii uu sheegay waxaa ka mid a fainahu maa dakarahu axadun fii diiqin min alcayshi ilaa wasaca, markastuu qofku malaga xusuusta hadduu nolol cidhiidhiya ku sugan yahay wuu nafisayaa, hadduu buko, hadduu duruufaysay, wax kastoo haysta markuu dhimashada xusuustay in laga dhaqaajinayaba waxaa haystee ku dallacani uu ka degaya. walaa fii sicatin ilaa dayaqahu calayh, hadduu qofku isilaaway oo barwaaqadii raaxadii adduunyada uu isku ilaawayna markuu geerida xusuusta iyana wuu iska dabcinaya. waxaa ka mid a faa-iidooyinkiisa yuraqibu fi laakhirati wayadcuu ila aaaca, jannada ilaahay buu qofku jeclaanaya, waxaa lagu mutaysanayo daacada ilaahayna wuu ku dadaalaya. faa-iidooyinka waxaa ka mid a yuhambuna cala alcabdi masaa'iba dunya, cudurada waxyaabaha kuu fududeeyay ka mid tahay. faa-iidooyinka geeridood xusuusata waxaa ka mid a yamnacu min alashr waalbatir waatawasuci fi dhaat fi ladaati dunya, kibirkuu ka yareeya qofka, ma kibro qof xusuusan in loogu iman doono tan oo malagu maalin maalmaha ka mida uu ka qaadi doono. faa-iidooyinka waxaa ka mida geerida inaynu xusuusnaano yaxuthu cala tawba waistidraaki maa faat, inuu qofku tawbad keeno inuu geerida xusuusan yahay baa sabab u ah, haddii kale waa isilowsan yahay oo tawbadaba xaggeeda uma jeedo. yuraqiqu alqalba wayudmicu alcayn wayujlibu baacitha addiin wayadrud baacitha alhawa, qalbiguu dabciyaa ishana waa irmaaneeyaa inaad geerida xusuusan tahay, oo qofku inuu qalbigiisu dabacsan yahay waa inuu ilaahay u dhow yahay, qalbigiisu inuu qallalan yahayna waa inuu ilaahay ka fog yahay bay sheegaysaa. fa ina abcada quluubi annaasi lirabbina alraxiimi qalbun qaasi, qalbiga addoommaha ilaahay ka ugu foga waa ka qallalan, ishii inay qoydaana oo ilaahay daraaddii maruun qofku u ilmeeyaana waa raganimo weyn, maadaama uu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa ahaa. baacithu diini wa baacithu lhawaa baa jira, wax diinta kuu kiciya, wax dunyada kugu kiciya, waxyaabaha diinta kugu kiciya iyo daacada ayuu ka mid yahay. tawaaduca ayuu badiyaa inuu addoonku ilaahay isu yareeyo, waxa uu yareeyaa in geerida aynu xusuusannaa yadcuu ilaa silli sakhaa'im wa musaamaxati alakhwaani wa qabuuli acdaarihim, inay dadku iscafiyaan oo ay isasaamaxaan oo naxliga iyo nacaybshiyaha dhexdooda ay saaraan ay isu cudurdaaraan, inay dhimashada iyo aakhira iyo xisaabta xusuusan yihiin ayaa ka faa'iida ah, haddii kale way isku sii taagnaanayaan. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda taasu ku beeray oo uu ku tarbiyeeyey asxaabtiisa isagoo hor fadhiya oo wuxuu sheegaya, dabcan markuu asxaabta la hadlaya ummaddoo dhan buu la hadlayaa, wuxuu jeexay khad afar gees oo isku xidhan, khad dheerna sidaas uga dhex tallaabiyey, waxa uu ihi kaasoo afjare isku xidhani waa geeridii, khadkaa dheere halkaa ka dhex baxayna waa amalkii iyadii diiladii insaanka, isagoo berri ama saadame ama bisha soo socota ku qoran safarka ayuu toban sano iyo labaatan sano ka fikirayaa wixii uu qaban lahaa. markaa waa ismoog ayaa warkiisu uu yahay. ummadda islaamku waxay ku ijmaaceena isku waafaqeen buu leeyay imaamu alqurtubi mufasir kaa weyni, calaa ana almowta laysa lahu sinun macluum, da mucayana oo lagu dhinto malagu geelidu ma laha, da la odhan karo lixdan toddobaatan siddeetan da'daasun baa lagu dhintaa, inta ka horeysa dhimasho male lama odhan karo. walaa zamanun macluum, wakhti macluumana ma leh, marad macluumana ma leh, cudur laydhaa cudurkaasun baa loo dhintaa, kan looma dhinta ma kala naqaan. qofka waa laga yaabaa inay qodaxi disho, waa laga yaabaa cudurro loo arko inuu dhaqso u dhimanayo inuu muddo dheer la noolaado. wadalika liyakuuna almaru calaa uhbatin min dalika mustaciddan lidalik, xikmadda looga jeedaana waxa weeye loo qariyey qofku inuu diyaar iska ahaado. nin saalixiinta ka mida baa dhaqankiisu wuxuu ahaa habeenkii gelinka dambe intuu soo socda soo baxaa buu odhan jiray alraxiil alraxiil, war safarkiina wuu idin sugayaa safarkii asaadkiisa qaata iyo sahaydiisa oo ilaahay u cibaadaystoo wakhtigan kaca. markuu dhintay baa waxa codkiisii waayey amiiru lmadiina, ninkii magaalada ka madaxda ahaa, waxa uu yidhi xaggee buu ninkii tegay sow kana aamusay, waxa la isaga laftiisii baa safray, qad maata, waa dhintay.
markaa ninkii baa laba bayd oo shicir uu tiriyey amiirka ahaa oo waxa uu ihi maa zaala yalhaju biraxiili wadikrahu xataa anaaqa bibaabihi ljimaal faasaabahu mustayqidan mutashamiran daa uhbatin lam tulhihi laamaalu. Ninkaa isaga ahi waxa uu idhaahda safarkiibaa jiraba isaga laftiisiibuu malagu awrka ku horfuray oo uu ku qaaday, laakiin waxa uu malagu u yimi mustayqidan mutashamiran, isagoo baraarugsan oo diyaar ah oo aana yidhi diiladan la mashquulisa aana isaga mashquulin buu. waxa uu leeyahay imaamka la yidhaaha Tamimi raximahullah, shay'aani qadacaa calaa ladati dunyaa, dhadhanka adduunyada waa inay laba qofka ka yareeyaan, dikru lmowt wa dikru lmowqifi bayna yaday illaahi tacaala, geerida xusuusteeda oo malagga inaad ishortaagtood xusuusato iyo ilaahay inuu ishortaago addoonku, labadaas inta ay kuu dambeeyaan dhadhan ma badnaanaya buu, waxaad mutaysanaysana aanad warka haynin iyo masiirkaagu wuxuu noqon doono. Dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa adduunyada aada ugu dhex jiray si culayskeeda iyo mashquulkeeda iyo qafladeeda ay isaga yareeyaan, casharada cubaadda iyo zuhaadda iyo culimada ka qaadan jireen buu ka mid ahaa dariskani. Imaamkii muslimiinta Cumar ibnu cabdilcasiis la odhan jiray kaana yajmacu lculamaa fayatadakaruuna almowta walqiyaamata waalaakhirata fayabkuuna xataa kaana bayna aydiihim janaaza, culimadii buu soo ururin jiray dadka cibaadada badan ee khushuucda ah ee cabsidoodu ilaahay xusuusinayso, kolkaasaa laga sheekayn jiray qiyaamada iyo qabriga iyo geerida, kolkaasaa ay ilmayn jireen iyadoo loo malaynaya in jinaasadi ay hor taallo. Ilaa xafiis buu joogay, muran bani aadan buu ku dhex jiray, maal buu ku dhex jiray, waxyaabaha ay dadku aada iyo aada isugu ilaawaan iyo dooda iyo xadaafiirta ay leedahay waxaasay ku dabcin jireen. Imaamu Daqaa'iq waxa uu leeyahay geerida xusideeda qofka badiya ukrima bithalaathati ashyaa, qofka xusuusanayna qalbigiisa aanay ka baxsanayn qowlkiisana uu ku badan yahay saddex arrimood baa ilaahay ku maamuusaa: tacjiilu tawba wa qanaacatu lqalb wa nashaatu lcibaada, qofka isaga in ilaahay tawbadiisa u dadajiyo isna waa la waafajinaya waana laga aqbalaya, iyo qalbigiisu inuu qanco qaanic buu noqonaya qof raalliya, iyo inuu cibaadada u yeesho firfircoonaan iyo awood badan. Saddexdaa cagsigooda ama dabaroggooda ayaa lagu ibtileeyaa qofka ilaawo geerida: taswiifu tawba wa tarku rida bilkafaaf waltasaahulu fi lcibaada aw itakaasul fi lcibaada, qofkaasi haddaanu malagaba xusuusnayn tawbadna ma xusuusto, ma yaqaanaba bilahan sannadahan ayaamahan talow goormaa toobad keenta, waad ilaahay si dhaba ugu toobad keenta, kuma raalli noqdo wax ku filan mar walba kordhida iyo ka siyaadida ku badan. Atakaasul fi lcibaada, cibaadana uma jeedo, ee waa cibaadadaas iyadaa xaggeedaba uma kaco. Xasanul Basr oo aada iyo aada dadka tusaale ugu ahaa mowduucan aynu ka hadlayno, xikmadihii laga dhaxlay laga qoray waxaa ka mid ahaa: ina hada almowta qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum faltamisuu cayshan laa mowta fiih, war nicmadan adduunyada waxa inaga ifsaadiyey oo inoo diiday inaynu saan u dhadhamino malagga iyo kulaylka sakaraadka inaga dambeeyey geerida, waxaad raadsataan cayshan laa mowta fiih, nolol aan geeri lahayn raadsada. Tani noloshan waxaa inaga dhabqinaya ama ilowsiinaya dhadhankeeda geeridee, nolol aan geeri lahayn oo tajannada aan raadiya. Culimada qaarkood, culamaa tafsiir, waxay fasirayaan aayadda suuratu lqasas ku sugan 77 waa qisadii Qaaruun. Qaaruun baa ahaa nin kibray oo dhan walba u rido dhaqaalo badan helay, oo reer banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Marka waxaa hogaamiyo haleeyey adduun badana uu haystay, niman culimaada oo qaar dadku way qaybsameen oo qolo waxay lahaayeen, kaasoo kale yaa naga dhiga, kaasoo kale
muujiye wixii alla u dhiibay ee ku faanaya kaasoo kale yaa naga dhiga qolyana way waaninayaano waxyaabaha ay ku waaninayaan waxaa ka mid ah wabtaqi fiimaa aataaka allaahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allaahu ilayk. Waanadooda waxaa ka mid ah wuxuu ilaahay ku siiyey dunyada aakhira ku raadso, beertii aakhira ka dhiga adduunyada oo si aad midhaha halkaa uga goosato. Walaa tansa nasiibaka min addunya, aakhira u shaqaysa bay dhahaan, calafkaaga adduunyadana ha ilaawin. Markaasay culimada qaarkood ku fasireen walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga aad adduunyada ka qaadaysa ha ilaawin, hiya alkafan, qudnu alkafan bay dhahaan. Nasiibkaa adduunyada uu qofku ku leeyahay waa kafanta, culimada qaarkood ku fasireen. Waxalla waxa aad shaqaysay kafan baad ka qaadanaysaa, taa ha ilaawin. Hadda hadda waxaan qaadan may sida nasiibkaa aad ka qaadanaysaa waa kafanta. Hiya alqanaacatu laa tabqi biha badala fiiha annaciimu wa fiiha raaxatu lbadani undur liman malaka addunya biajmaciha hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Intaad u waalan lahayd adduunyada noocyadeeda kala duwan, bal hadda waxaad eegtaa dadkii dhammaanteed milkiyey waxa ay kala tageen waxa uu ahaa in yaroo lagu duubay. alasbaabu albaacithatu calaa dikri almowt, sababaha keena qofku inuu geerida xusuusto waxaa ka mid a, haddaynu geerida xusuusanayno wuu inoo dhib yaraanayaa cibaadadu iyo culayska leedahay, wuu inoo dhib yaraanayaa bacadka aynu fadhino. Qofku markuu si dhaba u xusuusan yahay waxaa ka dambeeya bacadka uu fadhiyo 20 daqiiqo khudbadda uu dhagaysanaya ma dhibayso. Haddii dareenka geerida uu ku weeyo aakhira si dhaba u xusuusanayo, waxyaabaha dhib yareeya waxaa ka mid a ziyaaratu lqubuur, inaad xabaalaha soo booqato, intoo dadkan iyo duunyadanba iskaga dhex baxdo caawa ama salaada hore ama fiidkii, bal xabaalaha soo booqo, ama kuwii saaxiibadaa ku jireen ama waalidkaaga ama ummadda islaamka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xabaalaha booqda aakhira idin xusuusinaya. Waxaa ka mid a dadka dhintay oo aad maydhidooda ka qayb qaadato siiba ehelkaaga. Waynu aragnaayo waxaad dadku inay ku dhimanayaan qof dhintay hadday eegaan ama maydhaan, way ka carraanba. Wadaadkii qaxwaha qaadanaya u doona bay dhahdaan ha maydhee, islaantana islaantii aayad kursida taqaanay u doona bay dhahdaan. Waxaad mooddaa inuu qabsanayo oo ay ka carraya qofkani siduu u qombobay ee u qallafay ee u bakhtiyey, waa inaad eegto oo adigu aad ka qayb qaadan karto maydhistiisa si aad ugu waana qaadato. مشاهدة المحتضرين وهم يعانون سكرات الموت وتلقينهم الشهادة. ضدك السكرات كاينة ذيك او ادول فريست نفتي عاكا صوبحايس مسكا كصوبحايس قار كسرا كوهاري دكدا كسيب بوديس والتوحيد كولا قنت بل ان وحكو كورلو جناس دوت راعود كتو كتو ادو قبري ايغيا اي قف كان دنتي او ان مراديه كله اي وح كلو انغو بدن اسكا دافيا. قران كريم كود اخريدا سيبا اياداها كهدليا geerida wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxii, inaad eegta cirada iyo cudurka iyo dadka nolosha ka dhacay aafo ku dhacday daraaddeed, oo isbeddelka jirkaaga ku dhacay rifanka iyo lisanka iyo isbeddelka ku yimi adiga iyo ummadda kaleba, inaad hoos u eegto oo sawiradaadii hore iyo kuwa maanta bal hata aad isu eegto wax ma soo kordhayaan talow, mise waa la sii socdaa. adawaahiru lkowniya, waxyaabaha ina xusuus inagu dhiirigelin kara inaynu geerida xusuusanno waxaa ka mid a adawaahiru lkowniya, waxyaabaha caalamka ka dhacaya, duufaano iyo burkaanayaal iyo acaasiir mudamira, balaayooyin kala duwan oo aynu muuqaalkooda iminka lasoo ururiyo aynu caalamka ku arkayno, waxaasoo dhan waxyaabaha ku xusuusin kara weeye. Waa inaynu xusuusanaa geeridu inay leedahay sakaraad iyo kulayl ka duwan ka cudurrada kaleoo dhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaisho xaaskiisiiyabaa inoo sifaynaysa markuu sii dhimanayay, iyadoo sakaraadkiisu aanu la mid ahayn ka faasiqiinta iyo cusaadda xanuun ha lahaado, laakiin waa takriim wa tadhiir. Ilaahay baa kor ugu qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sharfaya. Waxay leedahay waxaa hor yaalay weel biyo ku jiro ayaa nabiga hor yaalay, fajacala yudkhilu yadahu fi lmaai fayamsaxu biha wajhahu wayaquul, mar intuu gacantaa geliyo weelkaa biyaha ee hortiisa yaalla ayuu wejiga marinayaa, wuxuu leeyay laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat. Intuu ashahaataabaa nebigu wuxuu leeyay malagu wuxuu leeyay kulayl. Riwaayada Bukhaari waxa ay tilmaamaysaa wuxuu leeyay allaahuma acinnii calaa sakaraati lmowt, ilaahayow iga fudaydi sakaraatka mowtka. Waa rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa xanuun adag oo ka duwan xanuunada kale oo dhan.
وطب مما جنيت وأن تحس وكن منتبها قبل الرقاد أترضى أن تكون الرفيق قومي لهم زاد وأنت بغير زاد وحمدان إن كتوبتك أنت أما إن كتوبتك أنا وحي نقرنا الذنوب أين سوت شدنا أنت ناس يحن كهر وأين أنا رالي كان نقرنا أين راعنه إن جاب برا سهية تد سهية ستة أت بوقفكو قريب سدا ولا يا با هدي الله إذا دوا الله سفر يا أو راع قلوا وذا سهية ستة كاش كي يرشين كي بس ستة إستقونا وسكية هاي وفرمرني dawo fikraa wuxuu raad dadkan sahayba isitaana maxaad miyad martiyeysa muxbe kaasiina yaa adigu sahay soo qaado sidaas oo kale waanu qofku u fikraa oo dadka saalixiinta sahayda urursanaya marku arko isna u sahayda soo diyaarsada ila safar baa wada sugeeyeen lil maut rasul qabla malaku wuxuu leeyahay dambaal wadayaal ama kuwa fariimihiisa sida oo ka soo horeeya بعض الأخبار بواحد المام السنبي أنبياء كم إذا بملك الموت كل هذا وحول أمالك الرسول تقدمه بين يديك ملقو ملاذ هاي قارف الرماها جسوق على وكسه الرئي هابور ولاية من الإعلال والأمراض والشيب والهموم وتغيير الحواس والأضراف والسمع والبصر ميانا ذا ركبور فرماها جسوق الرئي وحوي علك استبدل هذا قفك كوي ماذا عذرك عرضا humumtu qofku xambaarsan yahay xubnihiisa isbedelaya macaanidii atraafta jirka qaybiisa kala duwan isbedelaya waxa soo dhan wax iga soo horeeyo way saadaraadeed ba xatiif ki bukhari nabi wuxuu ku dhacay alayhi salaatu wasalaam a'dara allahu ila amrin ballaghahu 60 sana ilaahay wuxuu udur daar dhameeyay qofku cimrigiisa 60 ka dhigay kaanu 60 ka dhigina hoorani wali adigu maad gaarin waqtigi lagu udur daaray عذر دارك عيد ولا بواي هيس لكن كاسو حكومة مر صادم ما هي ابو النبي عليه الصلاة والسلام إلا عمر الغالب كي أمضى إنها كورس عذر دارك وين إنسان كلا سيو حوين ولا هي الرسول الصادر القرآن أو سودة شيء أرنتنا إنه كهاد لنا آد وفهفهي وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا عذر دار بين لنا مع ذاب يبا إلى هيوري إلى أن الرسول الصادر الرسول كنا وصادر ربي آيات كلنا وحول وجاءكم النذير نذير بايدين حيث كعبان كيدين ديجا يوي ديم دا ورسولك وقرانك وحمد وعرضي انت بوالي وحا سولن ورسول الموت اذا انسان كي marka u sii dhimanayo dadka qaar kood waxa ka muuqda calaamad husn al khitab inu qafkan khatumadis ay wanaagsan tahay dadka qaar koodna waxa ka muuqanaya suul khatima wa na'udhu billahi minha in khatumadis ay xun tahay saadaraadeed ba qofka khaatumadiisu ay wanaagsan tahay tawxiidka Ilaahay waafajinaya oo carabka u saaraya quraanka akhriyaya wardigiibu wada waxa laga yaabaa isagoo ama sujuudsan ama salaad ku jira inuu naftu ay ka dhacdo sidii salafku ahaan jireen waxa lagu arkayaa wajigiisa iftiimaya waxyaabo badan oo bashaa'ira buu leeyahay dadka qaar kood oo khaatumadu ay ka xumaataa waa dadka qaar loo maleeynaayo waxa laga yaabaa in lagu bakari waayo tawxiidka waxaa laga yaabaa ereyadii xumaayay uu ku celcelin jiray inuu halkii ka sii wado uu wajigiisa iyo liitayn la arko wax badan oo noocaas kuwaas ay ka mid yihiin wa akhiran qaflada aynu ku jirna walaalayaal waynu garanayna isuna sheegi maynu masjid ka marka aynu ka dhaqaaqnana bal waxaad ka fikirtaa mowduucan aynu ka waramayno intuu maskaxdaada ku soo dhacaya reerkaaga saaxiibadaada xafiiskaaga shaqadaada meelaha kale markaynu marayno aakhiray ilaahay surtaag iyo geeridi iyo adigoo meelaha jooga ma xusuusataa jeerad halkaa ku xusuusato arinkani ino hirgeli maayo allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaba rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama waj'alna lilmuttaqina imama اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم